بنت واي ماسين شركة دابشول وحينو كينين راشين كان يديق عن سوغيني إن بدن واي ماسين شركة دابشول انتظا عينو كينين أنا وان أبانين لكن إن بدن وعن سوغيني شركة دابشول آتيات ايو ماسين واي ماسين شركة دابشول ديق دا إيمان تنصى ميسي دابشول جروبة ايا ديق اسوغو جرتان راشين داوين علابت نظافت ايو حولو وحي جارسيسي arurta agoonta ee ku jira xarunta agoonta gacanka ee Abgooye xaruntan ayaa waxa ku jira ilaa 230 agoon ah kuwa oo halkaasii ka hela daryeel iyo waxbarasho mas'uuliyiinka socotay Dabshiil Group ayaa deeqdan waxa ay gaarsiiyeen xaruntaasi Cabdullaahi Cali Aamir Maare ku xigeenka Dabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay deeqda ay gaarsiiyeen xarunta agoonta waxaan soo booqanay xarunta agoonta gacan ee Abgooye أنا وكو وكيل شركة دابشيل جروب وحن مانتك هني داخ عنتو حول النول داوين علابتي نظافة داخ داس وانو تلقلنا اغوانتو كجرتا حردان حركعان ما احن مركي كوات وان صوبوخ اني حردان سند كوارا مركانو كلان اماني وحنك هني لعقو اي كو ايدان عرونتا عرورتو كجرتا حرونتان سند كان وحن كبدلني راشين كدي مركي معمول كحرنت ونلو ذاك إن عرورت أنا أي هلان مركي عيكو عيد الهاين رنتي حرنت أنا أقنت كجرتها هو عرور تردو أي جاريسو الله بقولي صدنا عرورة أو سكوجر حق ويلي يقبله عرورت أصور رنتي ماشي أي كنوا ليهين يدتك حيابة وحكم وذا wax qabad ayaa ka muuqda waxay u baahan yihiin intaan in ka badan madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel Mahad Umar Abdulle ayaa dhankiisa ka hadlay deeqdan maanta waxa soo booqanay anagoo Dabshiil Group ka wakiil ah ee xarunta agoonta ee Kacan ee Afgooye ee xarunta maanta waxa keenay raashin iyo xoolo nool aan ugu taragalnay arurta agoonta oo isku jira wiilasha iyo gabdhaha ee ku jira xaruntan raashinkaas oo ka kooban waxa ay cuni lahaayeen bisha Ramadaan dabiiqadeeda ilaa iyo maalmaha ciida ah waxa mahad iyo bogaadin mudan shirkadda Dabshiil Group aan wakiilkan ahay oo maanta sadaqadan aad u fara badan ku hibeysay arurta agoonta ay ku jirta xarakacan ee Afgooye waxaan leeyahay sadaqada meesha ka soo bixiyeen Ilaahay ajri xasanad Allah ka siiyo Maxamed Ibrahim Nuur maamulaha xarunta agoonta kacanka ee Afgooye ayaa u mahadceliyay maamulka Dabshiil Group walaalaheena Dabshiil Group qeyrka iyo nimcada ay ugu deeqeen caruurta agoonta ee ku xareysan xirada agoonta kacaan Afgooye anigoo ku hadlaya magacooda iyo ka magacayga inaan ahay agaasimiye xarunta waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin deeqdan waa deeqan idinka sugeynay raashinkan waa raashin bil nagu filan waxaa intaan oo dheer iidaankii caruurta ay ku cuni lahaayeen Dabshiil iyo dadkii maamulka sadaqadaas dhiibtay Ilaahay ha ka abaal mariyo kun iyo kow jeer waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala meesha ka soo qaadeen wax ka badan Allah geliyo dhinaca kale Dabshiil Group ayaa deeq kala duwan oo xoolo ay ku jiraan waxa ay gaarsiisay isbitaalka dhimirka Lansreti ee ku yaala magaalada Muqdisho marka la maray ku xigeenka Dabshiil Group ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya Cabdullaahi Cali Aamir ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda ay gaarsiiyeen isbitaalka Lansreti annagoo ka wakiil ah shirkadda Dabshiil Group kana kooban qaybaha kala duwan ee Dabshiil Group ay ka kooban tahay isgaarsiinta bangiga iyo xawaaladda waxaan maanta soo booqanay isbitaalka dhimirka ee Lansreti isbitaalkaas oo ah isbitaal sanadkiiba mar shirkadda Dabshiil Group ay keento deeq maanta waxaan soo gaarsiinay deeqdaas cuntada kala duwan ka kooban iyo xoolo nool bukaanadan meesha ku jiraaho sida aad arki doontaan waxay ka kooban yihiin waa rag horta intooda badan oo meeshaan hadda ku jirta dumarku kuma jiraan waxaad moodaa in dadkan ay u baahan yihiin kaalmooyinka noocan oo kale ah in aad loogu soo dedejiyo oo loo keeno ma ahan intaan in la mid wax ay ku filan tahay waxaan leenahay muslimiinta Soomaaliyeed ama muslimiinta ah inay arrinta noocan oo kale oo khayriyaadka ay ugu soo degdegaan Dabshiil Group-na waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran wax badan ayaad qabateen sanad walbana waxaan rajaynaynaa inta shirkadaas ay jirto
bulsho badan oo dhibaateysan ayay wax u qabtaa in isbitaalkan sida ay awl markii hore u dayactirtay inay kaalmadana ay u joogtayso insha Allah. Dr. Reza Fadumo Cabdi Maco maamulaha qaybta dhimirka ee isbitaalka Lansreti oo gudoontay deeqdan ayaa dhankeeda u mahadcelisay Dabshiil Group. Waxaan halkaanayto aan mahad rabaa inaan uga celiyo Dabshiil Group oo awlba meeshaan dayactirtay oo haddana sanad walba nasiisa oo ay siiso dadka meesha ku jirta macaawino qaybta dhimirka oo haatana ay ku jiraan ilaa 90 marmarna ay ka badan yihiin inkastoo haweenkana ay noo yimaadaan subaxdii in Dabshiil Group aad ay u mahadsan yihiin galabta waxay noo keeneen siday awalba noogu keeni jireen wax waxay noo keeneen raashin bariis baasto bur sonkor saliid iyo wax ka badanba timir xoolo nool joodariyaal iyo dermooyin iyo barkimo iyo qalab nadaafadeed intii karaankooda ahaa iyo ka badanba way noo keeneen annagana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waayo macaawinadan ay mar walba noo keenaan aad ayay wax noogu tartaa sanad walbana wayna xasuustaan ilaahay ha xasuusto ilaahay waxaan uga baryaynaa Dabshiil inuu qeyrsiyo ilaahay waxaan ugu baryaynaa inay shirkadaha kale ay la mid yihiin ayna ka harin inay ka kormaraan ma ahna ilaahay waxaan uga baryaa meeshay ka soo saareen wax qeyr qaba inuu ilaahay ugu bedelo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.